وحو دافوري مشروع رماني نديقيو وحان دلبنبا إلي إلي تعالي تعالي عدتا قسي هدبا وادو رشي هدبا تدوين وعضيو هدبا تقان كنكي واحتري دعالي دعالي دعالة مذن حلكان هدبا وادو رشي هدبا تدوين وعضيو هدبا تقان كنكي واحتري دعالي دعالي دعالة مذن حلكان da wadayaal saaxiibayaal sahan television channel waxa uu idin soo bandhigaya barnaamij aynu ugu talagalnay inaan uga warano waxqabadka madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya mudane aadan barre ducale daawasho wacan madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ahna xildhibaanka laga soo doorto magaalada Garissa mudane aadan barre ducaale ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta xaafadaha province iyo bula argi mudane ducaale ayaa masaajid ku yaalo xaafadda college waxa uu ugu deeqay lacag dhan 300 oo kun oo shilin oo imaamka uu sheegay in lagu sameynayo ceiling board ama safiito maadaama xilli kulayla aan lagu jiro waxaana uu ballanqaaday xildhibaanka inuu masaajidkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u gadi doono gogol ugu dambeyntii waxa uu mudane ducaale si rasmi ah u furay xafiiska chiefka xaafadda waaberi oo uu maalgeliyey xafiiska CDF ta magaalada Garissa dadkayga ka faa'iidaan difaaca uhuru aan difaaco ayaa wadooyinkana lagu dhisa soomaa difaaca uhuru kinyata dowladda aan difaaco ayaa korontadii nairobi lagu keenay taamata misamoo marka anoo mba kibanda nilima diida mida labaad buura tawakal maanta waxaan keenay county commissioner u keenay inuu buura tawakal uu ka dhigo full location si kastaba ha ahaatee tan iyo intuu soo galay golaha baarlamaanka mudane ducaale waxa uu xoogga saaray xagga korontada wadooyinka waxbarashada iyo qaar kaloo badan oo haatan aanu soo koobi karin daawadayaal saaxiibayaal waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkii aynu ku qaadaa dhigaynay waxqabadka madaxa aqlabiyadda baarlamaanka ahna xildhibaanka laga soo doorto magaalada Garissa mudane aadan barre ducaale tan iyo kulantideena dambe waa aniga oo ah Hashim Koosaar oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wa barakaatuhu.